Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan wanaagsan dadkiina daawanaya meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin dalka dibadda naga soo gaaray hadaan oo kale aad kaga barateen inaad ka dhigaataan shaashada telefishinka Soomaali Cable. Warbixintu waxaa idinla diyaariyay anigu Cabdullaahi Faarax Nuuriin soo qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid noqonaya hadii Allah uu dalka raali ka noqdo. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeer-hoosaadka golaha. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan in 30 maalin kadib aan la soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka degay qarashaadka xajka ku baxaya ee sanadkan laga qaadayo dadka gudanaya acmaasha xajka. Diyaaradaha militariga ee Kenya ayaa duqeymo khasaare geystay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warkeenaha saacadda markan qadaraadeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan warkii oo fidsan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeer-hoosaadka golaha sida warkan uu ku eegay wariyaha Suleyman Haaji Axmed Raage. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulankooda waxay mar kale diirada ku saareen arinta xeer-hoosaadka baarlamaanka. Kulankan waxa uu ahaa mid xildhibaanada loo qaybiyay buugga xeer-hoosaadka, sidoo kalena halkaas laga soo jeedinayay qodobada muhiimka ah oo ay tahay in xildhibaanadu ay ogaadaan oo la xiriira xeerka golaha uu ku shaqeynayo. Kulankan waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe, waxaana xildhibaanada badankood lala socodsiinayay qodobada aasaasiga u ah golaha ee la xiriira xeer-hoosaadka golaha uu ku shaqeynayo, iyadoona dhowr xildhibaan halka ay ka jeedinayeen qodobada muhiimka ah ee laga doonayo xildhibaanka ee waajibka loogu leeyahay, iyo xildhibaanada dhankooda markii ay soo jeedino soo gudbinayaan habka ay marayaan. Sidoo kale waxaa xeer-hoosaadka ku jira oo halkaa lagu soo bandhigayay qaabka guddiyada golaha ay u dhismayaan. Kulankii maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo sheegay in hadda ay u muuqato in xildhibaanadu ay la qabsanayaan in baarlamaanka fadhidiisu ay soo xaadireen, isagoo sheegay in muhiimaddu ay tahay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka u yaala golaha shacabka ee xeer-hoosaadka. Labaanadii kolay si fiican loo maqlaayay nidaamka markii arrimahaas amal yimaadaan soo jeedinna noocaana markay timaado isla markii siday ahaan jirtay go-aan lagama qaadan karo. Waxaan u maleynaa heer-hoosaadkii hore waxa ku yahay heer-hoosaadku waxa ku yaalay aniga heer-hoosaadka waxba kama bedelin. Markii la keeno tale saas oo kale ah ilaa 5 maalmood amal in lahayn karo isla markaas haddii la galana waxa dhibaate ma laha, laakiin waxaan dhihi lahayn maadaama dad la soo magacaabay oo nidaamkii soo marayna meeshii joogayn, xildhibaanadana sida hadda ay soo jeediyeen ayadana nidaam dastuuriya soo maray, marka waxaan dhihi lahaa arrintan maanta dib isaga dhigaynaa ama si caadi ama saha loo xalliyo ama baarlamaanka lagu kala baxo baarlamaan go-aanka ka gaaro. Laakiin maanta doodi ahaydi barnaamijkii oo maanta aan u diyaar garownay oo inaan dhaarino qareendaahi iyo maaragtay marwo xaliimo arrimaha soo koray daraadooda dib aan isaga dhigayna insha allahu mar kalaan ka dhiganaynaa idinka oo raali ah. Waana diiwaangelinaynaa soo jeedintiin waa maaragtay waxaan gashan doonaa. Yaa ma furnaa miya sidee maqlay miya? Haa, maanaa arrintan ku saabsan soomaa maya maanta dood waa qabaysiin waa ka hadli doonaa, laakiin maadaama maanta hadda layla soo jeediyey isla had inaan haajidaas galno waxaa ka haboon inaan laisugu nimaadno in haddii inaan isaga nimaadno oo shirki shirkan higo sideedii markii tala mooshin lagu keeno isla markii waa la galaya macnaheedu ma aha. Guddoonkan waxay u leeyihiin 4 maalmood inay haystaan, hata xag u leeyihiin maaragtay haddii laakiin marba baarlamaanka lagu akhriyay haystasi waxa la yidhahda ma jiri doonaan fadhigan fadhiga ku xigo hawsheena mutawaatir waay anigu maalmahan shaqo joogdan gali doonaa fadhigan fadhiga ku xigo ayaa arrintaas qodobka koowaad noo noqonaysa. Haddii ula yidhaahdo qodobka fadhigan fadhiga ku xigo waxaan ka dhiganaynaa qodobka koowaad ay noo noqonaysa, aniga taas ay ula haboon tahay. Saleeman Xaaji Cabdiraage, Soomaali Cable, Muqdisho.
ergay gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buulaburte sida warkan uu ku eegay wariyaha halkaasii nooga soo warramo Cabdisalaan Habi ergayga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo gaaray maanta degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ergigu waxa safarkiisa ku weelinayay xubna ka socda hay'adda cunnada adduunka ee loo yaqaan WFP waxaana ujeedka safarkani waa u kurgalida xaaladda abaaraha ee nolosha danyarta abaaruhu ay saameeyeen mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kormeer indhaynayna ku tagay xiriir ay degan yihiin dadka ka soo baray kacay abaaraha ka jira deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubna ka tirsan United Nations gaaran hay'adda WFP iyo UNHCR xariiqaha qaxootiga ee ku yaala dowladka magaalada Buulaburte oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situation-keedu u liito sala socotaan Buulaburte waa magaalo 9 sano una qabateysan oo xarakada shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen aad iyo aad u mahadsanyihiin walaalaheen ka socda ciidanka heer walaal Jabuuti oo amaanka magaalada sugaya runtii waa dhibaato aad u weyn shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad la soo gaaro dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan waxaan aragnay waa xaalad aad u daran dad waayeela caruur ah oo meel ku hidha xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato oo runtii aad iyo aad xaaladooda u xun tahay sidaas daraadeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto ayda isu gurmo jirtay inay isu gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda ayagoo soo marsiinay waxay ahaayeen gudiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyay inay wixii allaali wixii gargaar ay soo gaarsiiyaan oo walaalada ay gurmadaan waa ka rajaynaynaa sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan la soo gaaro gurmad anaga waxaan u nimid xaaladooda inaan aan u kuurgalno codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay'adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino degmada Buulaburte waa degmo go'doon ah in ka badan 9 sano Buulaburte waa degmadii uu ku dhashtay ergay gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdisalaan Maxamed Ibraahin Cabdisalaan Habi Somali Cable Buulaburte shirweyne looga hadlay arrimaha deegaanka ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho sida warkan uu ku eegay wariyaha Cabdikariin Cali Aadan shirweynaha deegaanka ee jaamacadda Muqdisho oo muddo 2 maalin ah socod doono ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirweynaha deegaanka ee jaamacadda Muqdisho oo doodo iyo arrimo kale oo la xiriira deegaanka isbeddelka cimilada iyo badbaadinta deegaanka looga hadlayay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya madaxda jaamacadda Muqdisho mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo biyaha shirkado aqoonyahanno arday iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale shirka waxaa looga hadlay doodo la xiriira badbaadinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaana ugu horeyn ka soo qaybgalayaasha shirka ku soo dhaweeyay mudane Cabdilatiif Hussein Cumar iyo sidoo kale Dr. Shariif Ismaan oo ah agaasimaha xarunta deegaanka iyo biyaha Soomaaliya waxaan wada ogsoonahay dhibaatooyinka deegaankeena soo gaaray in muddooyinkii dambe soo daba taraayeen haddii aan fiirsanno dhibaatooyinka deegaankeena gaaraya sida xaalufka dhirta lagu hayo dhuxuleysiga tayadhaca maxay ahayd ee soo gaaraya deegaankeena iyo isbeddelka cimilada oo dhammaan noqday waxyaabo muddooyinkii dambe aad noogu soo laalaabtay kaasoona dhaxal siiyey fatahaadaha abaaraha inay nagu soo laalaabtaan sidaa daraaddeed Muqdisho Environmental Summit oo ka mid ah programyada hay'adda Action for Environment waa madal sanadla ah oo aan ugu talagalnay in khubarada cilmiga deegaanka dadka u ololeeya una dhaqdhaqaaqa deegaanka ururada bulshada rayidka dowladda bahda waxbarashada bahda saxaafadda dhalinyarada culimada diinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ku gorfeeyaan ku doodaan dhibaatooyinka deegaanka jira iska wareystaan 2011 ilaa 2017 82 million oo geed la jaray Soomaaliya dhirta la jaraayo marka waxay yani xaalufka dhirka wuxuu baabi'inayaa muxuu ahaa protection-kii ama wixii dhulku uu isaga
وكهونا إنه سجى إلاليه كليل كقرحدة دبيلها إيه بيها مركب الحين قونا سعينا نقول كديزيرت إسكن نقوله وحيابه وقدر إنه هذا قصة على الصومالية وحوايدر تال حاله فينايو سيدو كلبيه ومرنا لهين مركي لهلنا دتكي يدلك حاله فينايا danka kala waxa shirweynaha deegaanka ee jaamacadda muqdisho ka hadlay doktor abdullah ilmi iyo sidoo kale sultan abdisalaam amniga soomaaliya maanta dhaawaca ugu weyn waxa u geysto waa cimilada waaya dhaqaaleheena dhan ayaa cimilada ku saleysan hadaan aan roob helin xoolihii ma helayaan baad iyo biyo beerihii ma helayaan ma taqaan ma xal dhaha biyo anaga dhan baa dhaqaaleheena kuma saleysna warshado business iyo production kuma saleysna waxa ku saleysan yahay xoolo iyo beero ayuu wax u baahan yihiin maxaa dhaha biyo u baahan yihiin marka markii biyo la'aantu dhacdo oo abaartu badato waxa ku dhacaya dadkii inay ay qalqalaan ka soo tagaan degmaday deganaayeen degmada kale isdhahaan u aada bal xoogaa iyaga haysto in maxaa dhaha in biyo iyo baad haysto markay imaadaan way isdagaalayaan marka isdagaalana dagaalkaas wuxuu dhalinayaa inay labadii beeloodba meesha ay ka tagaan ka bacdina magaalooyinka soo aadaan magaaladiina looguma haayo maxaa la dhaa wax kale marka water security muxuu isku bedelay national security walaalayaal hadda waxaa jira 2,900,000 oo kun macnaheedu waa 3 million oo qof oo soomaali ah oo ku soo barakacay magaalooyinka kuwa baadiyaha xoolahooda yarka oo diiqalyaha u haray la meeraysanaya xisaab ma laha iyaguna dadkaasi waxay ka soo qaxayaan mushkilada ka dhacday deegaanka iyo abaaraha iyo xoolo yarowga isbeddelka cimiladu u keentay iyo isbeddelka cimiladu markay keentay wixii yaraa baa lagu dirira dhinaca kale waxaa sidoo kale shirweynaha ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha soomaaliya maxamed aadan macalin isagoo sheegay in shirarka noocan ah oo kale ah lagu badbaadinayo deegaanka loo baahan yahay mushkiladaha ugu badan ee soomaaliya waxay dhex yaalaan ree guuraaga gaar ahaan waxyaabaha isku dilaan oo daaqa ah seerayaashii oo dowladda ee u asteysayna burburka kadib reer walba meeshii seere ahayd asaga ku habsaday oo qaatay mana u ogolay in xoolaha marka ay isu soconayaan reer kale xoolahooda inay meesha imaadaan probleemka ugu badan iyo dagaalada ugu badanna waxaasay ka dhashaan oo ku saabsan maxaa la dhahaa dhirta ama daaqa daaqa xoolaha sidoo kale cilladda ugu weyn iyadu lafteedu oo hadda soomaaliya ka jirta waxaa waaye meelaha daaqa ah ayaa reeraha qaar ama dadka qaar ay ceelal ka samaystaan iyaduna waxaa ka dhaco probleemkan ugu badan odayaashii iyo suldaankii waa ogyihiin inta ugu badan waxyaabaha soomaaliya hadda la xalliyo ama xuluusha loo raadiyo ree guuraaga daaqay isku dagaalaan maalinta berita ayaa la filayaa in shirweynaha deegaanka ee jaamacadda muqdisho lagu soo gabagabeeyo magaalada muqdisho cabdikariim cali aadan somali cable t v muqdisho diyaaradaha militariga ee kenya ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka gedo sida warkan uu inoogu soo diray wariyaha halkaasi inoogu soo waramo maxamed cabdi biirie diyaaradaha dowladda kenya ayaa saacadii lasoo dhaafiyay waxa ay duqeymo xooggan waan loo meel dayin ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka gedo ayaduna duqeymahaasi ay khasaare gaasiyeen dadkii dunyadii ku noolaa deegaanadaasi deegaanada duqeymaha xooggan ay ka geysteen diyaaradaha milatariga ee dowladda kenya ayaa kala ah deegaanada buusaar karsaal iyo eelcadde kuwaasoo dhammaantood ka tirsan gobolka gedo islamarkaana ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan dadka deegaanka oo qaarkood ay xiriir la soo sameeyeen warbaahinta ayaa sheegay in duqeymaha diyaaradaha kenya ay geysteen deegaanadaasi waxyeelo ka soo gaaray dad shacab ah balse lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee geysteen duqeymaha diyaaradaha kenya maadaama deegaanada duqeyntu ay ka dhacday ay yihiin dhul miyiga ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka ee soomaaliya oo ku aadan duqeymaha culus ee diyaaradaha dagaalka kenya ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka gedo balse ma aha markii horeysay diyaaradaha kenya ay duqeymo ka geystaan deegaanadaasi waxaase caado noqotay duqeymaha kenya ka fulinayso gobolka gedo ayadoon dhowr jeer oo hore diyaaradaha kenya ay fuliyeen duqeymo noocan oo kale ah kuwaas oo waxyeelo ka soo gaaray dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi
ومحمد عبد البري وركة صومالي كيبل تي في قبل كجدو. ددك صوماليات أي وحي كدجن إن قرشات كسنة كان كوب حي ددك حجيدة. جدنا يا عماش حتى إن لجو قالي سيد وركة أو مركلكو أجي وريهنا. أيوب آدم حسن. وزارة أريمها دينتي يوقف تحكم ده فدرال كصوماليا. أي هري أصول صارتي قرشات كسنة كان لجا قاعدة حجيدة دونيسا إن أيسو جتان واجبات كحجك. لغاس و غاريسا شنكن لاببقل يصدن دولار أي وزارادو شاكتي إن لغا غادا يصند كان حجيدة دونيسا قدشادة أعماش حاجكا وحين قيلادان كسو يرتي شعب كسو مالياد أو شاكي إن غنعساتادو أي كم عاشيان شعب كمساكينتا يوغو فيرسانا يدن هودا وحين دولادة سوماليا كدل بدين إن قيمة دميس لغو سميوية قراشات كلغا غادا يو حجيدة سيدو كلانا لالادا على مدتكا كسمين يا معاش بدن سيدو كلانا مسوق ما سوق بحسن سمين يا نحن نواركا وعنا كعد سنة الدولة الفدرالية الصومالية وزير كدينتا أريما أوقافتا إن أرنتان لقى هذلو والعقد لقى في فيو ضد كصومالية صدح كون الضرر وحكا بدن مبيعي كران هاد دارنا شنكون إلا بغولي صد الضرر الليري معقول لما سنة كستكون ضرر يشرقضو كدر سدان وإن العقدان خاص لوردقا أو ضد كصومالية دوحي كبيعي كران سي خوف كستا أو مسلم وقودي رضو الصومالية إنه حاجك هذول عقدة سواء فاس لوردجا أو وجيران لجوا يا كل شيء بقول الدولار أما لبوا كون الدولار وحنوركا هنتدور أي حفيز كي وحاس الحرية أردن وحنوركا وحفي عن إن الحرية عدي مسق ما سق لجوا أردن إن لجح رح حفيز هذا كم بنياش للسيء غندراسية كوبجول يستي إن لح حساب تما أو ليرادو عقدة نضت كسومالي هذه أقول بدنتها وح معقول أنا ماهن إن عقدة ليريو أو مسق ما سق يدبات إيو قيمة كرر كي يكجنعسي ضد كصومالية المسلمين توسيع حجلها إن لقد داي إنت هسنا كعد سنة الدولة فدرالك ملح وينار رئيس الوزراء عدول بق دلب كي جوا حوال عك تاسين لغفي فيه وصدح كون إلا صدح كون يسمى هو بدنا لقديبه أردت عشك وحن وأركارين غلطان إن سحر بر لك يا نو عمل كان إلى هي اللي وده وهذا ورجن كم ذا أركان تإسلام ك وحن شعلان لها إن الله سياسيين فإذن اللي جر هادين oo waxaan u arkaa kulli dad faa'iido badan raba inay ka sameeyaan inay arintan ay culayska ay keentay marka waxaan jeclaan lahaa in arinta laga daayo xajka dadka loo fududeeyo aad iyo aad xajka in loogu fududeeyo loo dadaalo maadaama ay tahay rugna kamida arkaanta islaamka adduunyo yar oo la tabcadana waxa ka fiican wax wanaagsan iyo amal wanaagsan oo la ilaaliyo in rugna islaamka sidii loo raqiisin lahaa ayaan jeclaan lahaa in arintaas loo wajaho walaal waxaan aragnaa kulli xajka madama qiimaha lagu badiyay in dadka cimro soo cimreysanayaan in lacagta loo qabiyo waa qabna madama anaga awoodin dadka awoodaan ya in cimrada soo gudtaan oo lacagta loo qabiyo waxaan anaga qabno wallahi waa masmaasuq waxa keenayba waa dowlad la'aanta iyo rasuul saaraha maanta wada ka maqan yahay waxaan ka runaa rasuul saaraha saa xilki maanta loo dhiibayay waynu xaaladda wadanka dajiyo dhibaatooyinka hor yaalo suu u gudbi lahay asaan garbna maanta ayub aadan xasan soomaali kabel magaalada muqdisho shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa aragtii kala duwan waxa ay ka dhiibteen in soddon maalin ka dib aan wali la soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub sida warkan uu ku eegay wariyeena ayub aadan xasan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud sida caadiga ah ra'iisul wasaaraha cusub waxa inta badan lagu soo magacaaba muddo soddon maalmood gudahooda oo ka bilaabaneysa marka la doorto madaxweynaha حسن شيخ محمود ayaa ku guuleystay doorashadii dhacday 15kii bishii May sidaana soddon maalmood ayaa ugu buuxsantay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadyowga Soomaaliyeed ayaa aad baraha bulshada waxa ay isku la wadaageen qodobo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo oo isagu uu ku soo laabtay hadaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan soddon kan maalmood kadib in aan la soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub kibin waan idinka mahadcelinayaa shaqada aan qorto badan aan wadaan xaqiiqdii maanta waxa la joogaa sidaad u sheegtayba soddonkii maalmood ayaa u bilsamay sida curfiga ah maadaama hadda dastuuri ma aha laakiin waa curfi siyaasadeed soddonkaas maalmood oo madaxweynuhu u haysto marka wax rajaynayaa kulli waxa la dheeraatay baaritaanka baa la dheeraaday marka madaxweynaha waxaan leenahay shakhsigaas uu soo wado inuu ahaado shakhsi dalka iyo dadka dadka anfaca
ayadoo aan rajaynayno inuu saacadaha soo socda ee dhow uu magacaysi gareeyo maadaama aysan ahayn waxa waaye curfiga siyaasadda in la jebiyo haddii ay noqoto in la jebinayo in baarlamaanka lagu noqdo marka maadaama shalay iyo daraad iyo kuwii ka horreeyeyba ay saasoo kale loogu dhaliilayo loogu haystay 3 maalmood inay ku soo dhammaystiraan wasiirkii koowaad ee dalka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha sida ugu raqsaa badan inuu ku keeno wasiir taye leh anfaca dalka iyo dadkaba kana gudbiya marxaladaha adag ee haatan lagu jiro waxyaabaha horta xaaladda maraykan ku soo aaday baa waxay tahay mid aad marxalad aad u adag oo siyaasado kala duwan ay dalka ku hardamayeen oo dad ujeedooyin kale leh oo u baahan intaba in la qanciyo u baahan ay imaanayeen saas darteed marka inay la dheeraatay ayaa dhici karta madaxweynaha marka waxaan leenahay madaxweyne sida ugu dhaqsaha badan shacabka soomaaliyeed waxay u hamuun qabaan xukuumad degdeg ah oo dalka ka saadha marxaladihii la soo maray maadaama xukuumadda hadda joogto aysan ahayn xukuumad sharciyan ah oo xilgaarsiin ay tahay waxay u baahan tahay maanta soomaaliya runtii marxaladda ay taagan tahay waa marxalad aad u adag waqti aad u adagna waa la soo maray marka waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare aqoon leh karti leh amniga iyo ammaanana leh dalkana gaadhsiiya doorasho qof iyo cod ah iyo amni buuxa ee gobollada dalka ka wada dhaca madaxweynaha hadda ka hor wuxuu sheegay in aan madaxweynaha aysan sharci u ahayn bil ka badan inuu haysto taasna ay tahay dastuurka oo lawaxaad gudbahayo de qofku waxa asagoo shala sheegay maanta inuu ka waantooba asagaa laga rabaa maadaama shala uu dhahahayay ra-iisul wasaare bil la soo xulaayo lama dhicin dowladihii hore ma soo marin maanta marka inuu yidhaahdo hadda bil inuu soo haysto waxaan garanahaya ma ahan taa wuxuu shala sheegayahay qofku waxaa la rabaa wuxuu asagu dad ku dhaliili jiray inuu ka fiicnaado laakiin haddii wixii shala uu sheegi jiray maanta uu ku dhex jiro macnaheed isbeddel ma lahan weye wixiiunba adna ayaad ka mid taha weye soomaalidu waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare aan qabiil lagu keenin ra-iisul wasaare aan in adeerow lagu keenin ra-iisul wasaare aan saaxiibnimo lagu keenin ra-iisul wasaare lagu soo xulay aqoontiisa iyo wadaninimadiisa iyo soomaalinimadiisa oo dadka iyo dalka wax tari kara soomaaliya ninkaasi u baahan tahay runtii madaxweynaha soomaaliya oo la doortay 2022 bishii shanaad 15-keedii maantana ay tahay 2022 bishii shanaad bishii lixaad 15-keedii waxaa ka dhammaystirmay muddo xileed bil ah oo taymkii loo siiyey ra-iisul wasaaraha in lagu magacaabo oo ahayd muddo 3 maalmood ah madaxweynuhu muddo xileed muddada uu haystay kuma soo magacaabin kumana xulin ra-iisul wasaare ee soomaaliya kuma soo xulin xasan sheekh maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii aragtay ahaan aaminsanaa kula dhaliilaya xukuumaddii ka horreysay iyo dawladdii ka horreysayba in 3 casho gudahood lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare isagiina waa aragnaa 3 casho gudahood kuma soo magacaabin ra-iisul wasaare waxaan qabaa tallaabadii ugu horreysa xasan sheekh maxamuud qaaday inuu ku feelgaroobay oo ku fashilmay oo buuxin kari waayey waxyaabihii uu dabadda markuu joogay ku dhaliilayey nidaamyadii ka horreeyay dowladnimada oo uu isagu aaminsanaa in 3 casho gudahood ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu uu 3 casho gudahood ku magacaabo marka waxaad arkaysaa uun in qofku markuu dabadda joogo iyo markuu nidaamka gudaha u galo inuu 2 qof yahay oo markuu gudaha joogo wuxuu dabadda joogo wuxuu aaminsan yahay ayuu ka tanaasulayo markuu gudaha galo xaqiiqaduna ay runtii u badan tahay dee dadka siyaasadda soomaalida inta badan kaba cabushtareeya noocaayiin una badan yihiin loola soo tahay dalka amin daro oo ka jirto siyaasaddii oo dib u sii xumaatay isbaarooyinkii nagu soo batay maadaama oo galwareegan jiro inuu ra-iisul wasaare degdeg ugu soo magacaabo oo waxaan ka sugan ra-iisul wasaare ah madaxweynaha dalka soomaaliya ra-iisul wasaare waxaan u baahannahay oo dalka dejiyo xaaladda ummadda la qabsado ra-iisul wasaare oo xaaladooda ogyahayn ka rabnaa madaxweynahan ka suganahay waxaan ka filaynaa ra-iisul wasaaraha dalka si ku dejin lahay maamulka uu ku qaban lahay oo ciidamada uu ku meelee lahay oo jidadka noo furan lahay wadooyinka abaaraha jiro dhibaatooyinka waxyaalahaas waxaan ka rabnaa inaan ka waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha in lala daahay qalad baan horta u arkaa mar walba horta soomaalidu waxaa fiican in sharciga la ilaaliyo oo waqtigiisa lagu doorto marka waxaan jeclaan lahay wax kasta sida waxaan dastuurka oo uu qorayo loo raaco oo ma garanaysaa xilligii loogu talagalay muddadii bisha ahayd in lagu doorto harana dadku way qaarkood way u cambaarayn jireen in haddii lala daaho ay sharci darro tahay marka waxaan jeclaan lahaa mar kasta in sharciga la ilaaliyo oo soomaalidu wixii ay ku heshiisay ma garanaysaa meel sidoodii loogu dhaqmo si aan marba qof loogu eedayn marka waxaan jeclaan lahaa in shuruuddaas sideedii loo fuliyo oo si degdega loo ma garanaysaa
loo soo loo magacaabo ra'iisul wasaare tayaleho wadanka maanta marxalado badan uu ku jira wadanka wax ka tari kara oo aan ahay qof lagu shaqeysto laakiin ah qof karti leh oo maanta Soomaaliya wax u qaban kara dhinac walba oo go'aan gaari kara oo qof ma garanaysa go'aankiisa cid ka suga aan noqonay shaqadiisa aqoonsado decisionkiisa isagu uu gaadho oo ma garanaysa wax tar leh ayaa jeclaan lahayn maanta in lasoo doorto oo dhinac walba wax ka qabta anigu waxaan ka soo jeedaa Soomaaliland waxaan jeclaan lahaa weliba ra'iisul wasaare arrinta Soomaaliland si dhaba uga warrama oo ma garanaysa si dhaba u fiiriya maanta maanta Soomaaliya inay 30 sano ay kala lulato waxba ma tarayso laakiin in xal la gaadho oo wixii Soomaaliland lagu qancin lahaa wada hadallo ayaan jeclaan lahaa waxaanan jeclaan lahaa inuu iska ilaaliyo waddadii hore ee ma garanaysa diblomaati baragsharka ahayd ee Soomaaliland lagula dhaqmay inaan lagula dhaqmin si walaaltinimo leh oo wanaagsan looga hadlo oo Soomaaliya maanta waxaan jeclaan lahaa inay labada in lagu wada hadlo Hargeysa iyo Muqdisho in lagu wada hadlo waxaan aan ka soo horjeedaa in wadamo shisheeye lagu hadlo Soomaalidu geed hoostii ayay wax ku dhameysan jirtay weligeed wax kasta way xalin jireen marka waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya Soomaaliya iyo Soomaaliland wax badanaa ku kala xidhan in arrintaas si fiican looga hadlo ra'iisul wasaaruhuna arrimaha ugu waaweyn ee horyaalla ay tahay inuu maanta Soomaaliland wax ka qabto arrinteeda oo si wanaagsan oo loo wada hadlo wadahadalladana waxaan jeclaan lahaa inay Muqdisho iyo Hargeysa ay ka qabsoomaan waxaan moodaa baryahan social media-ha hadalhayn dhanka ah hadalladii hore ee Xashiq Maxamuud uu dhihi jiray oo madaxweyne Farmaajo ku dhihi jiray in baryahan dambe haddii muddadii 30 maalmood dastuurku qabo ay ahayd in la soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub in maxay ahayd ay lamid noqon doontaa ama maxay ahayd lamid tahay hadalkii uu dhahay Xashiq Maxamuud xilligii uu banaanka ka joogay xukuumadda ama dowladda mid lamid ah in maanta isagu ay haysato anigu waxaan qabaa aragtitaas ka duwan oo ah waxaan is leeyahay isqabsiga dowladda ama isqabsiga hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya muddadii ugu dambeysay waxay soo dhex qabatay ama maxay ahayd soo haleeshay dib u dhac badan Ayub Aadan Xasan Soomaali Cable magaalada Muqdisho warneyow nimankiina saaqidinta aniga waxaan idin leeyahay niman yahow waxa weeye danihiina aqoonsada waxaan la iska daaya waxyaabahaana wax idinkii idin shaqeynhayana maaha shir jiraydu maanta degmada Doolo ee gobolka Gedo ugu qabtay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex ayaa waxa uga hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo kuwaas oo shalay dib looga celiyay gobolka kadib markii loo diiday inay soo degto diyaaradii siday gudoomiyaha Canjeex ayaa sheegay inaysan gobolka Gedo iimaan karin shakhsiyaad uu ku tilmaamay fidmadoodayaal kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho sida uu sheegay waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankan siyaasiyiinta saaqidinta oo saaxiibadanada ahoo shaqo la'aanta hadda shaqo haynin oo deegaanka wareerinayo waxaan rabaa inaan idin sheego waxa aad wadaan wax shaqeynaya ma waxa gobolkan ka shaqeynaya ma gobolkan nidaam iyo system buu leeyahay nidaam baan ka jiro gobolkan waxaan rabaa inaan idin sheego saaxiibadayda baaga muddada ah gobolkan waxba ha wareerinina telefoonada xamar aad ka soo diraysaan oo beenta iska daaya wiilashaan aad soo wacaysaan oo leedahay mid walba 5 qof oo ila qabiil ah inta jaad aad u qadqaadaan oo lacag u soo dirtaan aad leedihiin ii sheegeen meel hebel soo xabadee ama baabuur hebel isbaaro u soo dhigo waxaas wax shaqeynhaya maaha wax shaqeyn doonana maaha waxaan annaga hadda aqbalaynana maaha qadiyadda Jubbaland ee halkaa ka jirtana mid aad sida iyada ku baabiraysaan ma aha annagu dawladda Soomaaliya shir buuraan galnay waad ogtihiin saaxiibaday waxaan rabaa inaan u sheego meel wax laga xogxogtaa jirta meesha meel aad wax ka xogataan ma leh madaxweynaha annaga waa soo dhaweysanay waa la hadalnay waa wada hadalnay waana dhameysanay wuxuuna noo sheegay madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee qaranka Soomaaliyeedba arrinta Jubbaland iyo qadiyadda ka taagan inay iyaga gacmahooda ku maamuli doonaan oo ay soo imaan doonaan iyaga ay gali doonaan cid kale isku halayn
gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka ay ka mamnuuceen inay ka soo degto diyaaradda Fly National taas oo shalay soo qaatay gudoomiyihii hore ee degmada Luuq balse hawada dib loogu celiyay waxaan rabnaa nimanka diyaaradaha iska leh waxa uu niman dhibaato badan bay shalay halka ka abuureen dhibaato badan bayna geysteen gobolka mas'uuliyaddiisa meel cidla ma aha dad baa mas'uul ka ah dad baa amnigooda mas'uul ka ah maamulka mas'uul ka ah waxa weeye maamul ahayo oo lagala xisaabtamaya meel cidlaana ma aha nimanka iyaga ahaa oo diyaaradaha iska lahaa shalay diyaaradda u horreysay oo Fly National baa la yidhaahdaa nimanka iska leh oo kambaniga shalay waa la hadalnay waxaan u sheegnay nin ay soo qaadeen oo la yidhaahdo maxamed garrooba inaysan soo qaadi karin ma soo qaadi kartaan baan nidhi sababtaasna idinka malihidiin annaga ciddana su'aalaysa oo madaxdanadahana su'aalaysa laakiin idinku ma soo qaadi kartaan waxay sameeyeen nimankii iyaga ahaa amaawirti aan siinay iyo wixii aan u sheegnay dhaguhu ka laabtay ninka diyaaradda iska lahaa wuxuu soo qaaday ninkii qalqalka iyo dhibaatada iyo waxa uu abuurhayaan u sheegnay maadaama aan ahayn dad wada shaqaynayo gobolkoodan ay ka shaqaysanayeen ninkii buu soo qaaday dool buu ka soo dejiyey Luuq buu adirtura toos u aadiyey annaga walaa ka degin waxa weeye marka dhibaatadii ay shalay abuureen waa tii meesha ka dhacday waa tii gudoomiyaha degmada lagu dili gaaray oo dhibaato ay ka soo gaari gaartay dhibaatadaas iyadaa dadkii abuuray nimankaas kambaniga iska leh oo la yiraah Fly National baa mas-uuliyadda iyada iska leh maxamed cabdi biriye soomaali cable tv degmada beled xawe gobolka gedo kana waa mid ka mid ah dugsiyada quraanka lagu barto oo ku yaalan xarada qaxootiga ee dhagaxley dugsigan ayaa dumay dugsigan ayaa waxaa dhigtaa in ka badan 100 arday isla markaas intooda badan ay yihiin kuwa danyar ah dadkii oo qaxooti ah macalinka oo danyar ah ardayda oo duruufaysan ayaa halkan ku kulantay dugsigan wuxuu ku yaalaa xarada qaxootiga ee dhagaxley oo ka mid ah xiriiraha qaxootiga ee dhadhaab waxaa gabiyahaanba dumay dugsigi mana aboodo macalinkii ardaydiisa inay dib u dhisaan dugsiga maadaama aysan aboodin qarashkii dhaqaalaha ku baxa dhisidda dugsi quraankani maadaama dugsi quraanka uu yahay meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay in lagu la baxa sadaqada ardayda qaarkood waa agooma iyo rajooyin qaarna waa naafooyin halka kuwa kalena danyar ay yihiin macalinka dugsiga ayaa aboodin inuu dugsigiisa dib u dhisto haddaba indhihiina waxay qabanayaan in dugsigii uu dumay macalinkiina uusan aboodin wax ku dhiso walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel bay ku joogaan ayuu macalinka ka codsaday inay dugsi quraankana dib u dhisaan maadaama halkan ay tahay halkii lagu barto kalaamka alle magacaygu waa macalin maxamuud ama macalin qolosh waxaan joogaa xariyaha qaxootiga gaar ahaan dhagaxley marka saad arkaysaan waxa idaba taagan waa ardaydii marka insha allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan sida dhigato waa arday aada u fara badan ee 100 arday ayaa dhigataa marka dugsigana waa 200 ayuu ka kooban yahay labada way dumeen saad arkaysaan oo muuqaalka aad ku arki doontaan labada qalbo macnaha waa kor bac baa ka saaran bacdana waa ebir dadka dugsiga dhigtana dad qaarkood waa agoon dad qaarkood waa naafo dad qaarkood waxba laga maqaado sabiil ima loo dhigaa marka insha allahu tacaala waxaan rabnaa oon codsanaynaa inaadna soo kaalmaysaan oo aana garab istaagtaan maxaa yeelay meeshan annaga wax kale maanan u furin diin baan ku barannaa ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala oo macnaha munazalka ahaa ama mubajalka ahaa ayaan ku dhignaa marka meel wax lagu bixiyo waa meesha u wanaag badan marka ikhwatal karaam walaalaha dhammaan meel kastoo joogaan waxaan marka aan macnaha usoo jeedinayaa dhammaantoodaba inta macnaha codkanaga uu gaaro inayna soo maaragtay soo kaalmayaan
dugsiga salaabada qol oo aan ka warbixiyay oo haddana weli qaxootaan u joogno oo xaaladiisa aad ogtihiin intaas aan rabnaa in sadaqadan hadda Ilaahay subhanahu wa ta'ala in badan u buuriyay Ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat ribada ay korsaar Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa tiraa waana baabi'iyaa sadaqadan Ilaahay uu barbaariyaa subhanahu wa ta'ala nabiguna uu ku dhaartay wallahi ma naqasat sadaqatun min maalin Ilaahay baan ku dhaartay sadaqada maalka ma nusqaamiso xisi ahaan hadii xoolihii ay nusqaamaan laakiin xagga macna ahaan way ziyaadayeen marka insha allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah dhammaantooda waxaan macnaha aan u sheegaynaa inay naga garab istaagaan khayrkaas ay ka qayb qaataan meel kastoo joogaan codkanaga hadduu gaaro balaas uuna ka dulqaado ninkii waalidiinta waalidiintiisa wax ka baxsanayo in ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo oo luxudka la rajanaad ilaahay uga furo subxaanahu wa tacaala taasaan u ducaynaynaa إن شاء الله تعالى متبرعين تمحسنين تا وحنلي هنن ولبا إن شاء الله تعالى كربدي سأله فيدو نن ولبا ملك أمية الله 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 كورابيو نن ولبا بدل كي معناها نك واحد بحص واحد بحصنا يو إن بدل كي إذا خير الله سوق ليو سيد الصن أو أسر الجعلية هني ديس الله سوق ليو كربوين كي سمرات كي سلام مكمل الله كرديو قف ولبا أو مارك تتوان هايو أو واحد بحصنا يو ducada waxa way macnaha way farantahay mar waliba qofka intu adduunka joogo uma la raba inuu macna wax baxsado marka dhamaan nin walba dhinac walba wax u baxsaday wax la soo koobi karo ma ahan dhamaan waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala salirul ans gifin allah ka oga dhigo muraadka mukammal allah ka dhigo amin insha allah ta'ala waxa dadka ay bixiyaan dhamaan bedelkooda khair allah hasiyo amin Si kastaba ha ahaatee iyadoon aan ku gudu jirno xilliyo cimilada qaxootiga ay tahay mid aad u kulul isla markaasina macallinka uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dugsigani gurmad loo fidiyo walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogaan qof walba damir la damqasho leh daawanaya muuqaalkan ayaa laga codsanayaa in dugsigan dib u dhis lagu sameeyo xasan kaafi wararka bini'aadanimo telefishinka caalamiga somali cable xiriyaha qaxootiga dhadhaab gudahan daawadayaal saaxiibyaal waruuxii dal iyo dibadda naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka Soomaali Cable waa nagaynta waxay idin socodsiinayaa anigu Cabdullaahi Farax Nuur Idiiso tan intaan ku kulmi doono gudahanba warkan xiga daawadayaal saaxiibyaal sida iyo nabadgelyo